xiray madaxweyne mustafa maxamed cashar ayaa halkaa telefoonka kala hadlay, wuxuu yihi si degdega u sii daa. Ma ninka waxa hadlay madaxweyne way fiican tahay, ninkani hanti shacab buu dhacay. Hay, hantida shacab buu dhacay maxay ahayday dee aan adigu bixi buu yidhi, haddii aan maxay ahayday hantida la bixiyo waan sii daynaynaa buu, laakiin hantidii uu dhacay maxaad maaragtay aad loo sii day buu yihi, haddii se siida aad leedahay hadaad madaxweynaha ka bixi buu yihi, wixii gashi ahaa xabashigani qabi. Hay, nooma taalla waxaas farax ka qaad buu yihi. Marka madaxweyne ummadda soomaaliyeed iyo dadka naga soomaalida iyo dadka maaragtay wadaniyiinta ee waddanka degan midna uma aha madaxweyne, wuxuu u yahay koojaab iyo goondar waa xabashi, dambaqa mukanan baa meesha ku haya oo keensaday iyo aabi axmed ninka xabashiga ee dulliga ah horta waddanka haysta. Okay, shidaal isagu meesha ma jiraan, biyuhu isagu waa maaragtay waa muhiimta bini-aadam ku noolan kareen, laakiin hadda shidaalna ma jiraan leh, labaa isu raacday reer jijiga. Ha, shidaal ma jiro, kaalin bajaajtii lagu shaqeynayay caruurihii loogu shaqeynayay ee maaragtay jijiga dhammaanteed waa la dhigay kaalimihii shidaalka. Waxaan arkayay bajaajta oo fiilal ugu jirta hal kaalin kalaata wixi kaalin jijiga ku taalay oo ilaa iyo ay bajaajtu magaalada qabri bayax la yidhaha ku dhawaatay fiiladii hay oo maaragtay waa hal kaalin bese, kaalimihii kale dad maalqabeena iyo maaragtay amxaaro ayaa maaragtay qandaraasatay oo waddankooda ula kac. Marka dhibaatada ninkani waddanka ku hayo iyo xukunka bilginna baarta la yidhaha abaarta ah ee shidaal la-aanta ah ee dhibka ah wax la koobi kara maaha ninkaas xaaladda dhib ee uu ku hayo dalka iyo dadka. Shicib baa ku nool meesha jigjiga, shacab ka jigjigaay ma iyagu maaragtay salaama sulf ay sameeyaan oo maaragtay dowladda ay maaragtay wax u sheegaan, maxaa dhacay waasi? Qoribaa afka lagaga hayaa, dadku waynad fala yihiin oo shaydaankii weynaa ee isagaba maaragtay bedelay ee sida ka dhigay ayaa dadka laftooda inay wax u qabtay aan aaminsanayn. Wakan xabashadii waa taqaanaa waxay isticmaalaan adigu waad ogtahay, wixii baa dadka naga lala isticmaalaya, dadkan waa la wada foorriyay, dadku u foorra hay dadkii hadi jiray boorarka qaadan jiray ee mudaharaadi jiray dhihi jiray sidan nama qabato. Waxaad arkaysay odaygii iskaraadka ah ee jeerigaanka haystay ee ooyiyii waad arkaysay tv-ga laga soo daayay aad iyo aad, isagoo gacantii lacagta ku haysta wax shidaalkiina uu kaalinta ku jiro wax ugu shubaa jeerigaankii ilmihiisii dhaktarka yaalay waayo waad arkaysay ooyiyii maaragtay carurtu ka baqaysaysay aad iyo aad, dhaktarkii kaga dhimanaysa la yidhi dhaktarkii uu leeyahay wax neefta lagaga guro mashiinkii lama hayee ordoo jeerigaanka qaado oo kaga soo shubo horta iyadoon dagaal lagu dhicin oo waddankii wax dagaal ay ka socdin oon urur oon laflidhaa dagaalamaynin oon urur kale dagaalamaynin ayaa waxaasi ka socdaa waddankii. Waxaa weeye maal wixii canshuur ee dakli ee la ururiyo sida loo sii wadaa isagoo duuban lasii qaadayaa canfar iyo xabashi baa loo geeya hay dadkanagina uu ka baqbaqtay canshuurtii dakliga ah ee dadka inagu bixinayay xabashi iyo canfar buu u geeyaa mustafe uu geeya oo gacanta laga geliya hay weyaan. Marka maamu annagoon dagaal jirin oo meel burburtay jirin oo wax dhibi jirin buu waxaa sameeyey. Midda kale wuxuu yidhi waxaan ahay intaa waddanka imid mas-uuliyad soomaaliyeed oo loo siman yahay oo maamulka ummadda soomaaliyeed ay maaratay maaragtay u siman tahay baan hayaa hay qabyaaladna waxaa weeye faraskii qabyaaladda ee ugu sarreeya shaksi fula shaksiga ugu qabyaaladda badan wey saddex nin bay ku tageen shirkii hili tajo hay iska daadalal guuleede iska daadhiciso wee waxay ahaayeen qoyskiisii isaga qoyskiisii jifadiisi waa saddexda ninba ina qaasin iyo isaga iyo wiilka ee maaragtay haysta wasaaradda waxbarashada ayaa shirkii hili tajay saddexdooduna saddex awoo waa kala dhalay oo dadkii ilaahay oo ilmaadiradi buu kaga baadleeda meesha qabyaaladna halkaasuu qabyaaladda uu ka taagan yahay hay waxaa weeye hadduu ummad soomaaliyeed uu waxaynayo shirkii hili taj ee jabuuti ka dhacay saddexdii dad ugu dhowaa ee maaragtay ay isugu xigeen ee jufadiisa aabuu ku tegay meeshaas oo isku qoys ahaadna hadda meeshoonayo aad wallahi yaab wey waxaa weeye xijibaha koraa ninka maaragtay qabyaaladu dabaday ka soo gashay hadda madaxa galgeli meel kasta qabyaaladu way kaga jirtaa ninkaas waxaa weeye dalkii iyo dadkii halkaasuu maraya waxbarashooyinkii iskuulka tayadoodii waa daciiftay dhaqaalihii iyo mushaarkii
dadku qaadanayeen sidii ay u qaadanayeen sidii loo sii jiray looma siiyo shaksiyaad dee hanti urusi ku jira ayaa jeebka ku shubta. Waxa weeye lacagtii ummadda loogu talagalay ee baajeedka ayada kontonka kun ee shiinuhu bixiyeena layidhi dadkii masaakiinta ahaa ee jeexdin iyo maaragtay elala lagu dhibaateeyey sii layidhi labaatan ka mid ah aabi iyo isaga waxaa siiyeen afar siiyey oo afar ba yaa ku halgamaysa kaga dagaalamaysa maaragtay meeshaa kaga dagaalamaysa haye. Waxa weeye dadkanagina baahi buu baqbaqsiiya libka uu ummadda ku hayo ilaahayna waa kula xisaabtamayaa maaragtay aniguna waa goog laakiin ummad hadlaysa meesha dee hadda bilaabiya ilaan dadkii ma noolaan karaan ilaan meesha hadday bilaabiya noqotay magaaladu way dhisantay waxay leedahay magaaladu fooqoq bay leedahay lefooqan waxay u baahan yihin biyuhu inay maraan oy u tagaan zuuligii inamaa biyuu u baahan yahay in la maydhaa loo baahan yahay in la cabaa loo baahan yahay weelal in lagu nadiifiyaa loo baahan yahay maxaa la gudboon ummadda jigjiga magaalada jigjiga waa lagu gabagabaystaa ceelashii xataa biyaha laga cabayiba xabashi ay qadaraasan hay gabagabaystaa salaada marka la tukanaya gabagabays bay ku tukanayaan dad hay gabagabays meesh waa magaaladii caasimada ahayd ee dalka iyo dadka maaragtay looga telinayo wax sidaas dee gobolla iyaga iskaba ilow ilaa magaaladii caasimadiibaaba yaaba maaragtay dhibkan ku dhex jirtaa gobol dee nin xasuusanay isagu maba jira xaaladdu waa sida maxaa sababay baad u malaynaysaa waxyaalahan biyola-aanta maxaa sababay wallaahi axmedow jigjiga waa la hadlay shalay waa la hadlayay wiil laga qabtay telefoonka wuxuu yidhi baabuurtii shidaal la-aan baa loo wada dhigay bajaajyadii caruuraha loogu shaqeynaya biilka kulli maaragtay daaradaha hortooda la wada dhigay buri wax lagu dhaqaaqaa la laayahay shidaalna shidaalkii waddankana xabashibaa jilmaysatay bu meel walbana xabashibaa maaragtay ka shaqeynaysay buri ninka xabashigii dadka hadduu jeedo kartoon gaarigii uu wato kartoon jigaay buu ka yahay buri ninka soomaaliga iyo jijiga gudaheeda ka yahay haye. waxaa weeye meel aanan weligana tegin adduunka intaanu ku noolayn meel aanan tegin meeshan dagaal kama jiro wax dagaali kama jiro waa dhul nabada ma aragtay dhibkan horta waa wax aad iyo aad looga xumaado ummadda jijiga ma aragtay inay qubaysan weydo oo maaragtay qubayskii uu noqday qaali ma aragtay biyola-aan ma aragtay ummaddu ay ku jirto hadda mid waxay soo sheegay wuxuu yidhi foosadii biyaha boqol shilin buu yihi mise boqol dolar buu yidhi labada adigu waxay sheegay inuu dolar boqol dolar kulli ma noqonayso laakiin boqol shilin baan u malaynaya mila ama laba boqol oo shilin waxaasay noqonaysaa baan u malaynaya dhibka haysta dadka wax laga sheekeyn kara maaha meelihii kale ee markii horeba ceelashooduu maaragtay aana fiicnayn hadalkiinta midda kale waddanka abaar baa ka ta kale han kuugu daree waxaa la leeyahay jarikaan lagumaba shubayaba haddaad tiraha jarikaan maa shubanaya kuuma shubayaan amxaaradu ilaa foosto weyn aad buuxsatidno jarikaan laguma shubaya leh bal amarkaa isagunaba eg ur wasaaradihii waxbarasho ee caafimaad ee beero ee wakaalada lahaa dhammaantood xabashibaa haysata waddanka hay waxaa weeye naagta xoghayaha u ah mustafe waa naag xabashiyada ee computerka u garaacaysa xafiiskiisa ku jirta hay sirta iyo xogta dalka oo dhan gacanta ku haysta hay dalgacan laguma jiro waxaa weeye alladilka dulliga ah ee maaragtay waddanka joogana dad hal maalin inta israacaan oo boodhan qaata wa kuma rabneena dhaaf dhihi kara ma aha wiilashii maalinka dhawada hadlay waa kuwa jeelka gudaha lagi de shicibku inay wada kacan soo maa iswada raacaan oo yidhahdi naga maaragtay aan waxa rabna xuquuqdayada waxaa weeye dadkii dhihi lahaa awey waa dad falan oo kaadidii nijaaskii gaalka ahaa maaragtay la waraabiya aad u goobtahay oo la saxray wey dadku ma dadkii hadli jiray maaragtay war xukuumad dalka soo marta iyo dadka xukuumaddii ugu xumayd baa waddanka joogta aad iyo aad dadka waa la kala gadanayaa dadka wara waa la kala iibs dadkaaba la kala iibsanaya maxaad ka sheeganaysa waxaa weeye dulinimada dadka haysata iyo dalka iyo dadka markii ururka duurka ku jiray ee halgamay yaaba boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dhaantayba waayo wax laga cabsado oo maaragtay ay xabashi ka cabsataaba dibadda jooga dee haa markaa wax allaa ururkay noqonayaan dadku oo waa la iska sasabi jiray laakiin maanta dee ururkiiba isagiiba la soo sasabay haa waxa weeyaan midda kale waxaa la yaabanaya wuxuu yidhi shirka dhexdiisa ka yidhi oo kaga hadlay ha bal waxaa weeye calaamatulmunaafiq baa layidhi waad ogtahay axmedow waa saddex baa layidhi hay idaa tuminaa khaana waydaa xadasa kadaba waydaa wacadda khalafa baa layidhi hay markuu
dadka maaragtay wa u sheegaya beeb u sheegi bal hay markuu la aaminana uu khayaami bal hay hay markii ballan uu galana ballanta uu ka bixi bal saddexdaba horta uu ku sigeysay arrug aragtida qabo aad iyo aad wuxuu yidhi xukuumadda naba faragaliso wixii maxaabiis xidhan annagay noo xidhayiino annaga unbaa xidhanee intii adisabo loogu yimaado lama kabto oo lama xidha buu yidhi dadka yaga hay gabdhihii jijiga laga qaaday waa ku adisabo iyagoo uurla ku dhalay hay kuwa isaga adisaboogii maxaaragtay masaga ku xidhay wuu iska hadlaya un waninku maaragtay ummadda aan waxba kala garanayn buu jaahilnimada ayuu u sheeg sheegayaa waxna waa la iska garanayaa waxa weyaan tee anagu ma garanayo waxaa la yidhi hadal afka lagu toosiyo qalbiga jira ilaahay baa maaragtay kugu dhacaan aad iyo aad waxa weye wax hadduu haddaa dhaho war anagu nasiib baanu helayo tee intaanu anagu meesha joognay wax habadi ma dhicin oo maaragtay ummaddu maaragtay ururnimana laguma xido ururnimana laguma laayo hadduu yidhaah oo xabadii dadka ku dhacaysay iyo maaragtay wixii faraha baddaa ma jiraan hadduu yidhaa dee taas run bay ma noqon lahay aad iyo aad laakiin ummaddu wax xidxid ah oo ummadda u nagi ma jiro ummadda waa la wada xidxidhaa ummadda waa la garaacaa jirdil baa lagu sameeyaa qaar baabuur baaba la jiirsiiyaa qaar guryahoodii baaba laga qaato oo dibaddayba jiijiifaan oo aqaladoodii ayagu ay lahaayeen baa xoog lagaga qaatay oo waxaan weligii dhicin baa kafiil baaba lagaa sida carabta laga sheegay sax carabta waxaa la yidhi yaa nin baa kafiil ka dhabano war kan aniga igu daayo kan anigu maaragtay dadkii baaba sidaa kale ah waddanka iyo dadka gumaysiga waddanku galay weligii maanaa gelin midda kale waa ninka ku hadlay mingista haylamarian baa ficnaa hayingista haylamaran oo la og yahay kornayladiisii shambaldaasi caruurta intuu gowraa afka caws ka gelin jiray oo ku lihin jiray nogob iyo maaragtay shinili iyo ku baabiin jiray ilaa iyo waddanka meel aynu ku dilin jirin ninka mingista haylamaran yaa boqol jeer t p l ka ficnaaye t p l f oo calankan uu maanta harsanayo iyo kursigan uu maanta wareejinayo iyo xisbigan uu maaragtay b b ku dhex daray ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ee isaga loo dhiibay wareejiyey ee uu maanta maaragtay uu gacanta ku geliyay nimankaas b b oo maxay ahayday uu isagu maaragtay ku dhex daray uu ku dhex daray hay shacab iskalaha ee xorta ahaa samaysay oo maanta mushaar intaas oo boqol oo kun oo ruux gobol walba iyo degmo walba ay jeermaynaysa oo ama wasaarad u shaqaysa ama caafimaad u shaqaysa ama beera u shaqaysa ama biyo oo shaqaalaha dowladda baajeedka qaybtanadii maaragtay aanu anagu maaragtay aanu gooni u lahay hay waxa weeye haddana xabashi ay kol walbaba girgirka nagu haysato kaale xabashi maxaa u kaadi bal ukaadi ummadda soomaaliyeed amxaarada ilaa amxaara waddan bay leedahay waddankiina ku noqda ma odhan karaysaa waa sidii bal ummadda soomaaliyeed ma odhan karaysaa intaa wax waddani ah oo meesha yimid oo dhihi kara xabashi ay naga tagay horta lama hayo hay suulashanada ku doorano meeshaa tegay xasan jiray qalinla nin layidhaaha jiray hay waxaa weye wax naloo keenay oo yeedhis ah oo iyagu kor nooga keenay oo xabashiya unbaa noo yimaada hay waxaa weeye xabashi laba qaydhii ku qaybsatay baa layidhi bisayl iskuma kordiso hay xabashi baajeed iyo miisaaniyad gooni ay leedahay bankiga waxaan leeyahay boqolkiiba maaragtay maaragtay toddobaatan iyagaa ka shaqeeya bankiga dhexe ee maaragtay jiya ku yaala iyagaa ka shaqeeyaa leeyahay lacagta say doonaan bay ka yeeleen baa leeyahay soomaalidu intenteleg baa ka shaqeysa bankiga war xafiiska dowladda hoose ee jigjiga waa xafiiska dowladda hoose ee jigjiga wax ka shaqaynaya ee taagan ee canshuurta iyo dakhliga miisaaniyada ururinaya waa xabashi ana run ku sheeg hay gumriguna waa xabashi hay wax yar oo aan ninka soomaaliga waa daanyeer timir daadinaya wey daanyeerka timir daadinaya wey ninka soomaaliga hay hay timir daadaa oo afka saab loo gelinayo isagu cunayna timirta wey hay aweyaan dhibka meesha ka jira wax quman maaha hay amxaaro dalb iyo dad bay leedahay kilil baad leedihiin baajeedkana waa baajeed soomaali iska leedahay hay kililkiina iyo baajeedkiina iyo miisaaniyadiina qaata hay hay de amxaaro waddan bay leedahay soo maab waddan bay leedahay ilan waddankani k
كل كلمات إلى ذين وكل كسوماري كل الكسوماري بيقادة كدرسة هاي أنا شعب إثيوبيا دي كسيمة خيسة هاي هوي حبشي باجت ويل كسوماري جاي تجيبي سو مسافرين آه هوي باجت كده يميزانية ده حبشي غوري بقول ياي قف سوماري ما ما أنت جوجامي جوندر قف سوماري بكش خي كرا هاي وصيدة أوحال لكرتا مجد هاي إساق راجيل بالقينيا هاي كلاد وطا وحاوي وانبان كييني ان حباشي سي قوريا لو كتيدا ودن قوريا لغير يهيني كييني وي تلفشن كي قواد يلادا فلسان حايدا كحالي عيسان عيسان شعب كييني ان حباشي وحا قوريا لغا وحا نغا عنغا حباشي با حيسان تا ييني هاي بالكور أدري إلى إلا المنافق إلا المنافق خير ملك قفك وأنت منافق يا خير ملك مقتدى بوا منافق ها دبوب وحيدين مجروا أم حارة وحيدين سبلاط جيسو هل كير لقى صور دامين يا بلو كاديو معيل قوني أو قدر أم حارة ذا واحد دبوب أو كشك أنا يا ماش يا متوا أم حارة أنا جاي بوش هاي ومات كلا أو كشك أنا سميت وا أم حارة أم حارة ماش كشك أنا سنة جنا عصي أم حارة بعنت وقلي بقالي أم حارة بعنت وقلي وضنك أم حارة لقوريتي إما كان حبش وكنت بتقدوا مسألة طبعا دكتور أحمد بشير وحكوش يا واجد دولة دجاجي اللي عبد محمود بردمبقة مكانه أول قوة كي هاي سجل يا أبي وأسرع صعدة يجري صوت هرجسي حمر كسر ما يصدق تيجي صوت كسر ما يصدق هاي أيكزه تقول عمل عود يقول أيكزه وكحوني هاي يعني وكحوني وكحوني هاي شغالها سوامري ده قبلها سود ويا مش حرضي تتكي معايا إذا سجل سود ويا indaha gubanaya ila indaha gubanaya kulka kulka arkan waxa si indaha u baxteeyo u guri ma sida jiray u guri hay xarada dirgiga ay qirinjidka ya wadanka haysta maanta ninki hadla inda mustafa inas ya hayla zalasi ha mustafa waxa hayla mustafa waxa hayla waa mililik bay yiraahdeen mustafa mililik mililik taaladi mililik ya hayla ya soomaaliin mililik mililik mustafa aqjarno bay yiraahdeen aan taglaa minister ma hoona laba isagu taglaa minister han noqdo bay leeyin hadda imiga saasi leeyin haa waa ku salaam iyo waa ku soo noqon doona aadiyad ba maatsata aadiyad ba maatsata war jigjiga xaalkeedu inaba caadi ma runta hada doonaysin jigjiga xaalkeedu jilbuhu ka jabay ma aragtay jigjiga cidna uman maqno eela uma qodno ma aragtay jigjiga waa kaad arkaysiin ma aragtay biyala aan war biyahani ma aragtay waa nolosha نفليدو أو دن نلشدو كحرية بيو كحرية. هذه بيا لواي نلولي مجرد. ما تجيك جودة وحلاها هي
بيه حتى هدي جريكام جريكام بار ربعات اللي لقوه مشوي اللي هدا جريكام بار ربعات اللي لقوه شوي وفي عنان بلا هيد وحما قصب إن أتكوي ستيت فوستنن أوكي تدكو إتال مولين فوستنن يبسدان اللي نقف عن معرفة العج هاي سنبجرة أو معرفة فوستنن عن يبسن كرينين أو معرفة عن ترب إنه أوبد كيسو يبيو وحكل إنه يبيو قويه سا وحار ربعجرة العج تيروهايستو فوسطه إلا قصب كو شبو لكن جريكان لغوما شبايو حالك جيك جيكال كاسو تاغيين سؤاش محاي تاعي آوي تدكي كنو راميشاني مدامير كاي كدن تين مدادني مين اللهين محاد عاي تدكي ميش كنو رامحاد عاي بلو كاديو واي بيلان هدهي جرتو بيان هالكي لغا سوكورا يا ilaa faafan baa la tagay oo faafan bi booyada ka soo gurtay lama leh wabiga faafaneed togo faafaneed iyo booyada tageen oo la soo guray oo jigjiga laga iibinaya ma jirto taas dhagax laan waa hadda magaalada dhagax laan waa wax booyadii ma iniga yimaadeen jigjigaan ma jirtaa leen maxaa dhacay biyo ma la inaga soo dhaansado xaq laga soo dhaan maybayna wax laga dhaansan ma naare okay eelkana maxaarada u qodani soomaalidu ma ka mamnuuc baa ma eelki gaas ku noqday eelki biyuna warma eelki shidaal ku noqday eelki biyuna la eelki shidaalka mustafa cagdar ku dhadiisa looma ogolayn inuu tagay eelada shidaal eela shidaal mustafa cagdar looma ogolayn inuu tago haduu tagayo waa inay maaratay daniel kibrad iyo ay maar damaq ma koonin iyo inay yiraahdeen yenyaan mililik aan intin meheera la bagurgaadu meheera la bada yiraahdeen oo soo saxaan maanta waxaa la taagan yahay eelkii jigjiga ee biyaha soomaali mamnuuc buu ka noqday sida loo soo dhaaminaya ma garanayaan intay tagaan ma soo dhaansan karayaan foosto mooyaane haddana lagama iibinayo maaragtay caag baan jerikaana lagama iibinayo was wrong maxaa dhacay mise shicibba kuma noolo magaalada jigjiga warmageel xaraad noqoteen u kaadi ree jigjigow nolol haddaadna haysan biyo haddaadna haysan noloshu macnahay leedahay ilaa waamaad cabsanaysaa oo dabageel ku dhex jiraysaa marka ay isbedel yimaadan aad dabada geela ka soo baxaysa ood odhanaysaa hadhow toole anigaa sidanaa sidanaa aad odhanaysaa halgan haddaad u baahantihiin maanta iyo halgankiinu daacad yahay inaad halgantaan ood ka hor timaadaan maaragtay ururkan maaragtay abaar ka qaba ee maaragtay dhiigga bani aadanka ku faraxasha aad ka hor timaadaan baa loo baahan yahay ururka ku barwaaqoobay meydadka anu barwaaqa ma aragay urur waxaa ku barwaaqoobay dhiigga bani aadanka weeyaan ururkan pp la leeyahay inaad ka hor tagtaan mustafa cagjar waa naftanya تلكو نفتنيا مصطفى عجرنا إنا تكعذان أود ماري تيد ديدنا أترادين ور محاد عبلو كاديو ور من بالا دنتا لما جرمت دي منيسين من بالا دنتا لما جرمت دي منيسين ما انت حداد كدام قم ويديد بيا لعانت جيجيجا كتاغن شدا لعانت بيا كتاغن جيجيجا حداد كدام قم ويديد دي قورت عدام قنيسين عنو مقرانوي سعيد بقى يدين مقن ودور كيني وجر تون دي كواسا نو دقال ما جرتا كوي دقال ما يلا شيء ينا تواك عن عجر وهو كلا قيب صديبا لا بقى لوكل بوي لا بقى أنا حدا لوكل بوي قيب السقولي هاي هي قيب أبي ليه بين نقد كوينا حتى لا شايف كسو مالين تشدان السوت تجان دليرت سو مالين oo yidhaahdeen war dhibka seen kaga bixi karaa iyaa quman aniga say la tahay weeyaan waa haddaad iska aamustid dhib kastoo ku qabsada aad iska aamustid dad adeer waa doqonnimo war dareen dameeruhu dameeruhu waa aragti ma dameeruhu damqasho male baa la yidhaha dameeruhu waraabaha marmar bay dhegtaa qabtaanay jiidaan saaxiibayaal dameer waxa jira maaragtay dibadda laga soo xiray
oo waraabo kulka arkaan dhegtaa jiidaa jira dameeraha badiya waraabuhu wuu hilibkooda wuu jecel yahay damqashadii aaway halkeed joogtaan ilee mar uun inaad dhiig yeelato weeyaane mar uun inaad danqasho yeelato weeyaan maanta biyola-aanta taagan ee laleeyahay hadda kaagaba darane leeyahay jerikaan laguuma shubayo laleeyahay dadku ma wada isku wada itaal baa ku lacag haystaa jiro laba barmiil ba shuban kara ku aan lacag ba haysan oo jerikaankaaba aan shuban karayn baa jira ma isku wada mid baa dadku aaway dadkii u dacwoon lahaa dadkan ee odhan lahaa war jerikaanada ha loo shubaba xitaa eeg siba sibay dhaanta xitaa layla odhan lahaa war jerikaankii sitana jerikaanka ugu shuba kii barmiil bahalka sita foostada sitana foostadiisa u buuxiya xitaa intaa wax yidhaha waa laleeyahay okay dadkan maaragtay taalka yar ee lacag haysan haraad ha u dhintaantii tushidaalmaa waxaan ka hadlayno tashidaalku iyadu waaba isku soo meelgaad dameerihii inay kacayaan baan u malaynayaa iyo awrta inaad maaragtay iibsataan iyo hadda idinla gudboon waayo de haddaad awr leedahay biyo meesha duntaad kasoo dhaansanaysaa dameer haddaad haysatina meesha duntaad kasoo dhaansana meesha duntaya tagi ood kasoo dhaansanaysa laakiin togba ma haysatiinta halkee laga soo dhaansan togba faafaneed dameerna kuma gaaday awrna kuma gaaday awrku waa gaadi dameerna waa dameerku laakiin togga faafaneed kama keeni karayo biyo awrku laakiin waa ka keeni karaa togga faafaneed biyo waa ka keeni karaa dad oo dhani awr ma iibsan karaan dad oo dhani dameer ma iibsan karaa waa maya dadka inta ugu badan waa dad masaakiina oonan maaragtay jerikaanka biyahaba say ku iibsanayaan ilaahay uuna garanayo ila waxay doontay maa tegayso dadan jeeb kaagu buuxin jerikaan ma shuban karays kulkaasaa laleeyahay barmiil uun shubo haddaadan barmiil shubanayn biyo ma helaysid kootarabaan buu biyihii noqday maanta somali state magaalada khaasatan magaalada jigjiga biyihii kootarabaan bay noqdeen shidaalkii kootarabaan buu noqday noloshoodiina kootarabaan bay noqotay noloshii ree jigjiga qudhadeeda ayaa karoto kootarabaana maanta aawa danqashadii konton iyo lix ceel hadday ku yaaliin masaacabadaad ku dhaansan laguma ogola dee mar haddii jerikaanka biyaaba lagu ogolaan waayo ceelka inaad tagtidna laguma ogolaanayo xitaa ceelka ma soo arkaraysiin de waxaaba lagu diidan yahay maaragtay jerikaan biyaa lagu diidan yahay lagu leeyahay qasab waa inaad ku shubataa maaragtay aad ku shubataa barmiil iska dhan waa inaad shubataa ceelka biyaha ma tegi kartaa konton iyo lix ceel ha kuwa yaaliine matood ma tegi kartaan waa maya waxaa la arkay inaad dad jilicsantihiin war haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa ree jigjigow haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa dowladdan habaar ka qabta inkaarta qabta dowlad ma ahaane dowlad ku sheega inkaarta qabta ee b b laleeyahay bilgina baarti shacab danka male inay dhammeeyaan way rabaan dabka inay ku shubaan way rabaan laakiin inay wax u qabtaan ma rabaan bilgina baarti inay ku dilaan oy nafta kaa saaraan way ku farxayaan laakiin inaad noolaatid kuma farxayaan abid waxaa soo maray etoobiya xisbigii ugu axmaqsanaa xisbigii ugu tuugaysnaa xisbigii ugu jaahilsanaa xisbi ma aragtay beenaalaa iyaa soo maray etoobiya xitaa dargigii ma ahayn xisbi sidana ma lahayn ay shibirkii xitaa sidan oo kale ma ahayn
وحزب بين سكو روسي حزب أبار حزب ديك بني آدم كفر حلنايا حزب الدجال في النو جوجا حزب معركة أمتا قاعدية هرات كدلية وحزب الصداع واحد ولاية بالكنا بارتي بلي بقى سومالي ستيت ماشي اللي قولن لها thank you لوم هاد علين لها نبضع ايمان تكو هايستان اي معركة ادنا عينان عين معركة الدجال كجرين ee maareeyay nabad ku naaloonaysa halkii loo oran lahaa alle Soomaaliye thank you loo oran lahaa waxa lagu bedelay biilaan inay noqdaan bilaashidaal inay noqdaan haba yaraato ashidaal oo jira majro maanta Somali state waxa ahaan lahayd gobolka loo oran lahaa waa gobolka kaliya ee fidnada Ethiopia ka taagan kan nabad galay loo oran lahaa لو ما هاد إلا تنكو يقولون لا لا تقيسو دليرتي آوي مين ماشي دلير مجرتو وضياشي آوي وضياشي بدن كودارتا أن معرتي وي بسدي أن كان معرتي أن معرتي منافقا أن كورنيل أبي وي بسدي وضياشي إيوح يالا وي بسدي اللي على السلام عليكم ها الله الله يا جراد جراد كلمية إيو جراد ده نمك أه ينمك محي هذي وطنك أضياش أو أها والله الله يا هاي نمك علماء الدين تا وطنك تجوعر والله الله يا هذي والله هاي واحد أقعد هم ما أنت هذا دبعت نطلت كه دويدا وما أنت أمضى الشعب كأب ك هاي استأجوا هدويدا وأمحار كل اللي جاي يقول نمك أيضا كصومالية هذا aadiyad bamaatay aadiyad bamaatay Soomaali sidii horta kullay Soomaali waxa ay isku majirto runta hadii la sheego aan Soomaali magacun ba meesha yaala ee Soomaali waa lagu dulcunayaa aan magacun ba horta meesha yaal runta markaan ka hadlo aan magaca Soomaali state un ba yaala mooyaane gudhiisa oo dhan amxaara ka shaqeysto bangi haday noqoto gumri haday noqoto meel alla meeshi wax economy ka soo baxayo oo dhan amhara control shay oo hays magac guud ahaaneed hal ilaa waa Somali state aan madaxweyne Mustafa Cagdi Mustafa Cagdi waa isagii baba iyo mililiga Mustafa Cagdi iyaga keentay mesh iyaga mesh dhigtay wadarkiisa sidoo masqalka ugu sujuuday moqof muslim ah oo Somali ah iyo maaragtay halku ku oran la waran nin muslimaan ahay ee inima sujuudaye laakiin salaanta waa in salaamaya halku ku oran lahaa iyo afar jeer saayid
مسقلك هو سجودي داس مين نكني مصطفى عقدر لهي إيجا كنتي قوجام يكون تدور جرب كنوع ذي نكني ميريو هو ذو وادار كيسان للي هي وملي لقي and Somali state بعد كيسو Somali مقع عمبا للي هي Somali state للي هي قده هيدو من نولو دوش واحد ذار كيسان صور Somali ذار كيسان لكن هو استمر كادو دا دعدي من نولو Somali كنت هذا دونسين way dad maartay sida Soomaalida wax u dhintay ma jiro xitaa hadda soo qaadi killada kale in gobolka Tigray hadda tagtid waxan Tigray ahay no kama shaqayn karo Oromia hadda tagtid 99% waa dad Oroma wax meel kasta haysta baan haysta wax haysta waa dad Oroma baad igu soo laakiin iftila waxay ka taagan tahay Soomaalidi wax baratay wanjal baa loo sameynaya ninka jaamacad ka soo baxay Soomaaliya ee tijiga ka soo qalin jabiya waxa loo sameynaya wanjal baa loo sameynaya ama waxa leeyahay waa taageerayaashi OLFT ONLFT waxa leeyahay waa taageerayaashi Cabdiilay ee ma aragtay wanjal badan bay ahaan amxarad meesha ku haysta si maxaa loo sameynaya si uunan de u qabsan meel economista duu yahay si uunan banka ugu soo dhawaan waxaa lagu qasbayaa in uu ka cararo wadanka hadii la xiri waayo waxaa lagu qasbi ninkii aad tan jaamacadda ka soo qalin jabiyay weeyaan waxaa lagu qasbayaa inuu wadanka ama ka cararo ama la xiro yaa saa sameynaya ma Soomaali madu haystaan ma Soomaali amhaara sidan sameynaysa ilaa bankigii amhaara haysta gumrugii oo meesha uu kanu ka soo galay amhaara haysta hoteladii amhaara haysta biyihii waa kan leeyahay iyagaa badda inay ku kaadi maayna kaadi beeta doona niga iibinayaan ilin balaayo akhriyaan taxaliil iyo balaayo akhriyaan ay ku shubaan sixir iyo balaayo iyo akhriyaan habeen iyo dharaar ceelashada biyahaad ka cabaysaan ba xitaa laga yaabaa in ma aragtay lagu shubay baabka waxaanu leenahay war Soomaalida awe jigjiga war Soomaalida awe Soomaalida wadna noocana ma leh Soomaalida wadna adag bay leedahay aroor iyo galab biyaha aad cabaysid haddii la sixiray ta sixirka waad cabtay Soomaali ma noolo runta haddii la sushay kii in yar laga arko inuu maskax leeyahay in yaroo maskaxa inuu leeyahay ninka laga arko amxaara la dhaadhacaysa ilaa qiyaamay la dhaadhay ninka la arka dana Soomaalida inuu wado inuu Soomaalinimo isu istaagay amxaara la dhaadhacaysa isagoon meelba gaarin yaad maqlaysaa ninkii ama waa la dilay ama wadankaba uu ka baxay maxaa ka baxay kabka ka saaray shimbirtu baa la yidhi habeenkii ma duusho hadday duusho laakiin dhib baa jira meesha aqoonyahanadii Soomaaliyeed maxaa habeen shimbir habeen kacday ka dhigay dhib baa jira dhibkii baa weli ku aasan meesha meesha jigjigan lahay dhibkii baa weli ku aasan gobollada kale oo dhani way iska faaruqiyeen amxaaro meesha keliya tay ku hadhay amxaaro wax weyn Somali state meesha keliya tay amxaaro ku hadhay wax weyn Somali state ay sida tuumbada ay u nuugaan tuumbada kolka la gashado baalkii la nuugo ma aragtay sidaasaa loo nuugaa economygeeda mana sii daynays de waxay aragtaa dad danin maaragtay dhalinyarteedii haddayna ka cayn oo dhalinyarteedii odhanay no dadkeedii ka cayn de waxay aragtaa dad iska hurday aragtaa in yaroo cabsi haddii laga qabo Soomaali lama yidhaahdeen jerikan biya kuma shubayno qasab inaad foosto aad qaadato weeyaan bilaash ma lagu siinayaa ma la amaahinayaa tan isweydiiye xitaa haddii la amaahinayo foostada biyaha haba shubtaan jerikaan idinma shubaynay foosta biyaha qasab ku qaataa la taagan yahay ree jigjiga geel xaare bay noqdeen geel xaare ma noolaali ree jigjiga geel xaare bay noqdeen geel xaare ma nool
ورما عين بات تاخذين ورما مرير بات تاخذين ورما قندي بات تاخذين محان إذن كم معنينا ريج جيجا محان كم معنينا بلوكادي محان إذن كم معنينا بلوكادي وربي يلعاني وان نفتي وكاب حي سويا ما تعتاد بي الآن كبرنا بحي ويدي أود بي الآن كتمقن ويدي وليقا مدمقنيس وليقا مدمقنيس بيو وان نولوشا نفلي ذو أوردن بيا لوايدي ها نولو المجرتو دي ما تعتاد دمقن ويدان أود بنا بحي ويدان أود ككي ويدان تي وليقين نساس على إذن دول جوغي ورم سجير با وحلي نغو سميو سكامستين سومالي سيد إم سجير يا وحلي نغو سميو سكامستين أمحارو وحي ليه ذاي قبل قلقستو إتوبياني قبل بي ليه ذاي أرام قبل بي ليه ذاي سومالي قبل بي ليه ذاي قلق إتوبيان بير بير سبوجكو قلقستي با قبل بي ليه ذاي محاد دي ذاي أمحارو إنه كنو قطو قبل كيدا maxaa ka dhigay in kaar dul taala Soomaali ila maxaa waxa noqotay in kaar dul taala Soomaali dadkii oo dhan way ka wada kacday gobolka Tigray kama arkaysid Benishangul oo ugu yar iyo walaayta kama helaysid Benishangul iyo walaayta xitaa ma dhanno gobolka faafaneed ma dhanno kama helaysid inugu ma fooxba ku subateen baluug hadiyo inay amxaaro ay dul fadhido oo inkaar inugu noqoto oo cadda inugu noqoto ma fooxba u yaad ku subateen inugu ila wato peleeda wato keda tagan mal mahal uun way maxaa ka dhigay shaqaalaha banka amxaar ka dhigay sud Soomaalidu buuxdaa imisa Soomaali waa qoyaan ajirta gumruga maxaa ka dhigay inay iyagu xukumaan Soomaali gumruk ma garanayso wuxuu ka dhigan yahay ashuur ma qaadi karto Soomaali halkaas aad taagantii maanta waxa leedahay biyo ma haysano biyo ma haysanaa leed war waa la xiniyay siibay kuwan reejig jiga waxay noqdeen awr corona awrka coronka waa taqaana ma awrka coronka xitaa hashu kuma horkaadido kolka ay rabto kuma horkaadido way iska garanaysa inuu koron yahay hashu waa taqaanima awr la xiniyo siibay hashu kuma horkaadidayso ila xooluhu kaadidaas isku gartaan inay maaragtay orgoon rabto iyo in maaragtay kaadidaas ku gartaan moogtahay awrku hadduu koron yahay kaadideeda way kala fogaataa hash hash aur wa hash hat hash gel aur xiniyi si wata iyey koor kaadida hash hita koronka aur ka koronka ayay din dhaama rejigti iska cayilay hadid la aur koronka inuu cayilan wala cayilayaan ma maxaa de ku cayilay wixad ku cayilaydana ma baystaane maxaad ku cayilaysaa ilaa awrka koronka wuu cayilaa ilaa qooqi wuu daayo haddeed hala uma tagayo maaragtay haddeed tole ma hayso hami maaragtay wixii ma hayo wuu iska cayilaa cunaa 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 oo iska cayilaa awrka koronku dabadeedna sariibada la geeyaa oo maaragtay lagu qalaa reejigjiga awrka koronka dhaama amxaara xiniya siibatay badriso amhara hini yasiibtay jigjiga maxaa jigjiga qoraa tala Soomaali sayd oo dhan amhara hini yah ka siibtay biya laan batin maanta shidaal isaga warkii soo badhaaf xaar mas buu noqday maxaa inii danati warkiina keena hitta jarikan balla amal zulle jarikan la idin ma shubay halka naga mar foosto wayna shubataa
italkoodu ma keeni karaa foosto inay shubtaan blukaadiyo ilan jeebka bini aadamku iskooda mid maaha qaar lacag haystaa jira oo shuban kara laba foosto qaar aan lacagba haysan oo maaragtay xitaa aan maaragtay biray xitaa shuban karayn baa jira birayda waa taqaanayso ma xitaa xabad biray adnima aan shuban karayn baa jira susama dhibka in haysta maanta halkaasu taagan yahay ma odhan kartaan haaka waan xanuunsaday iga kac ma odhan kartaan car le qof walbu xanuunsada haaka buu yidhaahay ma odhan kartaan intaa in leeg ma odhan kartaan xitaa haaka ma odhan kartaan xanuunsana inaga kaca asalaamu calaykum ha ha war jijiga laga hadlayaa jijiga maxaad adu biyo la-aanta biyo jijiga ka waran hay qof soomaali airport kama shaqeeyo yaa ka shaqeeya la ilaha illa ma mxara hay okay qof soomaali kama shaqeeyo maxaa la gudban ummadda soomaaliyeed ku kaan immigrationka xitaa kama shaqeeyaan soomaalidu war amxaarigu ma shaqeeya english baa shaqeeya ila english buu duu yaqaana qofka soomaali buu yaqaana english dehaa englishka uu shaqeynaya somali statelan federal balkin languageka englishka uu shaqeynayaa aaway somali state dad waxaa jira af amxaariga barta oo soomaali ah jira oo jaamacada ka soo baxay halkee la mariyay kuwa halkay maraan kolka ma badbaa liqda kolka maxaa u dan abar ummadda soomaaliyeed hadda waa biyola-aan ba jigjiga waa biyola-aan ba leeyahay shidaal isaga warkiisaba dhaaf xarmas buu noqday maxaad odhanaysaa jarikaanna looma shubaya la yidhi ummaddii soomaaliyeed oo hadday qofku yidhaha jarikaan baan rabaa jarikaankii looma shubayo foosto inuu shubto weeyaan baa laleeyahay qasab adigu mustafe maxaad imiga matalan mustafe waxaan war buu hayaa biyola-aanta meesha ka taagan war buu hayaa maaragtay shidaal la-aanta waxaan odhan war buu hayaa hadduu maanta amxaara ay halkaa joogi lahayd jigjiga way rogman lahayd saa ma u ogtahay kolkan dhulka amxaaraaba iska ladi soomaali ma male de hadday iyagu maanta kacaan mustafa horu wuxuu qabanayaa laakiin ummadda soomaaliyeed lagama dhegaysanayo wallahi waa yaab
soomaaliyeed ee jooga dadka soomaaliyeed ee jooga meesha layrahdo jigjiga iyo degaankoodana wixii shaqa ah iyadoo dadka dee muslimiinta ah ee la nool aanay xumayn ahayn haddana wixii aanu xaqulayn cid noga transurmayno inaan ugu aamisan. Bankiga qof soomaali kama shaqeeyo, gumrigii qof soomaali kama shaqeeyo, airportkii qof soomaali kama shaqeeyo, hay-adda biyaha qof soomaali kama shaqeeyo, dhakhaatiirtu waa sidaas oo kale. Maxaa inigu kolka inigu waa maxay stateka sheeganaysaan barukaadiyo? Hay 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 jabhadii ay amxaara ka baqi jirtay ee awal la odhan jirtay jabhad baa jirta la odhan jirtayna jabhadiina xitaa waa la biliqaystay iyada qudhadeeda Mustafa Cagjar iyo abihii baa biliqaystay jabhadii labaa loo kala qaatay. de hadda imika maxaa xad la leedahay anagu hadda amxaaran xad la leenahay baan odhanaynaa hadda le soomaali maaha mat lan waxaa haysta amxaar haysta sooma intiina waxba kuma haysat la ilaha illa waa khasaar waa khasaare wallahi umad hay marka waxay dadku wixii xaq u lahaayeen waa inaan magaalada shaqada barkeega la siiyo waa in toobereer waa shaqaaleeda barkeega la siiyo waa inaan la siiyo customiska shaqaalaha barkeega la siiyo wixii xuduudaha jooga yaani hadii stateka waa in aan wixii maadaad amnigiisa anagu tuursan oo saaray waa inaan shaqadii dartood ku qaadana la ilaha illa ora meeshood ku baaday aad iyo aad baa umadsantay aad iyo aad baa umadsantay aad baa umadsantay xaq bashiiro okay aad iyo aad baa umadsantay waraadar meesha ma noolidiinti wallahi inaadna noolin war ma noolidiin waad dhimateen war xitaa waxaa dhaa war ciisaa xaggaa u soo rara ciisaasaa idin dhaame gobolkan ciisaa imika wallahi in laga shaqayn amxaara kama shaqayso iyagaa ka shaqaysta gobolka city laleeh waxaan ree city ahayn kama shaqeeyo runtaan an runtaan ii sheegi meeshan waad ku baabadeen dayaan ku tilmaanaa balukaadio meeshan jigjiga yaan ku tilmaanaa majaarsa ilen waa magaalo jaarsa iska ahayde waad naxaasideen ood naga aad ma aragtay kolka horeba naxaasideen ee ma aragtay de wa kale inigu yimid ila inagaa jaar ahaan waa jaar baan ahayna ma noolidiin war gumrugun waxba kama haysatid migration waxba kama haysatid ceelasha hay-adda biyaha waxba kama haysatid maxaad haysataan balukaadiyo waxalala waxaad haysataan wallaahi waxaa idin dhaama gobolkaa city laleeyaha idin dhaama waa gobolkaa city waan ogahay inuuna qof kale ka shaqaynay oon iyaga ahayn waa la isdhaamaa baasha ma ogtahay gobolka city maanta haddaad tagtid nin amxaar oo xafiis u fadhiyo inaad arkin never war meesha waad ku dhimateen aada riyaal salaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu mudan oo ku salaamayaa iyo war waa lagaa qaaday ku socon barnaamij fiican baad daadeynaysaan nio maanta hadda waxaan dhegaysanayaa xaaladda biyaha ka socda jigjiga axmed bashiir haddaa og tahay cabdixaafi wuxuu keenay madaxweynaha somali state mustafa cagjar hay youtubekay ku jirtaa waa la daawan kartaa hay xaafidka youtubeka ku jiro wuxuu weydiiyey mustafa cagjar jigjiga gudaheeda dadku biyo la-aan baa ka jirto dhibaato weyn ayaa ka socoto dadka biyo ma cabaan mudani maxaa samayn kartaa ayuu ku weydiiyey hay wuxuu dhahay anigu hadda waxaan samaynayaa uu yidhi anigoo la tashanayo waa hal sana ka horogo hay abi axmed inuu biyaha soo geliyo meel kasta ay joogaan hay waxaan ogahay buu yidhi 100% in maaragtay somali state oo dhan biyo ka jiraan hay hadalkaa maanta waxaan beenayay hadda waxaan usoo galo wax kale maa hadalkiya soo cad tahaa imiga biyihii kotorbaan bay noqdeen eeg shidaalkii kotorbaan buu noqday biyihii kotorbaan buu noqday aawe halkee bay joogaan de kolkaa maya waa
dhibaato ninka hadda odayga soo galay oo rinkeedi ah wax fiican buu ka hadlay. Aad iyo aad. Axmed Bashiir oo Fiiri, meesha haddaad tiraahdo government standard Soomaali kama shaqayso. Number two, haddaad tiraahdo airport Soomaali kama shaqayso. Meesha dhulkaada iyakaas kale Soomaali state markii lagu leeyahay iyakaa degan. Marka waxa waa adiga nin axmaala markuu kuu shaqaynayo meesha maxaa ku haystaa waay. magacubay deeq weeyaan dee magacubay deeq iyagu magacaasun bay sitaan iyagu khalaas maya waa dhimasho meesha waa inay hurdada ka kacaan anagu waxaan kala dagaalamayna axmaaradu waxyaalahan oo kala waay hay nimo inaa kulimatu waa xutahay mabaadda hay waxaa loo baahaya soomaali stay nimankaan aamisa mustafa cabdir iyo aabi axmed wax buu samaynayaa wuxuu kuu samaynaya male abad dadkaagu baabixinaya meeshana wuxuu ku haya male dad baa meel u dirsanayo haddaana maaratay iskuul adiga jaamacad aa kasoo baxda wada b h d oo dhulka adiga ku dhalatay aada shaqo ka helaydin nin axmaal ku imaanay adigu kumaysanayo hay adoo maaratay rignimo ku dhintaa ku fiican sida intaa ku dhiman lahayd de biyo la-aan mar hadday timid ma nolol baaba jirta adoo iska dhintaaba dhaantay biyo la-aan mar hadday timid ila biyaha noolo oo dhan baa ku nool biyaha xitaa laguma ogolo war jarikaan ii dhaami haddaad tiri laguma siinayo waxa lagu leeyahay foosto iibso de dadku ma lacagay wada haystaan inta ugu badan dadku waa masaakiine wallahi dhib baa ka dhaca soomaali meesha kuma noolo aad iyo aad thank you aad iyo aad baa umaadsantay aad iyo aad baa umaadsantay aad iyo aad baa umaadsantay meesha horta laguma noolo runta haddii la sheego meeshan dadka ku nool anigu ma garanayo dadka intaa bilaadhiig noqday dadka maanta haraad ka kici waayey dadka maanta odhan waa war waan haraadanahay ee soo banaanbixi kari waayey dadnimo ay leeyihiin male dadka maad ka sugaysaa inay banaanbaxaan oy dowlad ku banaanbaxaan oy dowlad iska ridaan never kolkaa waxaan leeyahay biyihiina waa kotorabaan shidaalkii kotorabaan buu noqday noloshiina kotorabaan bay ka noqotay somali state wasalaamu calaykum waraxmatullah